بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي الغالي وايد سلامي ميل والبوع الدنيا دكا جوكتان كسو دو بعد الجنل كي فيه مشو مركو روح ايدن كي قمات علينا يا سيد قروح ذا بضان لأو الجنل كي قوقو حرنتهين أصحابي ما انتو حايدين وذا علابتان وجيدان علابتان وجيقا اي وحيكا ديكتان كدا ليش نظيف قروح عن كده مرة دوجي جا ليش نقضاء نظيف نقضاء إنه عداد وحدي ذا ملحن وجي أي علاب تان عدسة دور شيء اسكو درسنا أو ما شاء الله مد والبفائدة دي سلة مركز حابتي إذا قالي وحرمنا أنت على جارين عيد أسبوع كلمة عيد إن أوجي إسك دلالين أوجي إسك نورين وما دام أنت صوم على الموت إن جكذا الوجوري قف كما مركز سومنا وكوه سنة إن وجي وحمر صدو أما وكعاجسايا مركز إيه أنت عيد الجارين إن عيس نظيفنا أو وجي إسك عدينا وجي ما شاء الله بسطة أي وحول بسك قادنا بدمدو إسك بعبينا أي ناق روح بدن سمعني تعيد مركز بنان كوسو بحدي وجيغا واو انتك امادل وودو علابتانا كودا سفودو دو سميسانيسا انتا عالن جيكذ قلن ايا داق اسكو سينيسا ما شاء الله وجيغا اي بحي كاق ديسا نال اي روبيان كودا خوفكسو استعمالو ايوم باقا شاكي كارو مارك إلسو تجابي إلسو عرك علابتانا اوبوغي آنيان كودا اينا بعادي معهن اسحابتي دا اي ماركو حرمنا alaabtan sidii uu sameeyay iyo wixii ka sameeyay daa jacaylna ogaatid fadlan dhameys fiidiyowga dhamaadkiisa ila dhamaadkiisa hadii ajnalkayga maanta kugu horeeyso hore u sii gal hananaga iloobin inaan noo subscribe gareysid kadib gambaleelka furo een la sii wadaag asxaabtaadii helkaaga waxaan filayaa dad badan ayaa ka faa'iido doona hadii adiga een wajigaaga وكو عد يهي أصحاب بدن أيا أوباهن أو ربان إني كفاية ديستان إنت آن لقارن عيد إن شاء الله مركة هاد وحان سمي سنينا وحي آن كسمي سنينا إيه وحي على فضفض أوباهن نهاي وحوال بو أقولوغا كويال أيا استعمال كرتا وسكو قرحي كرتا ما أحنين إن أبنان كوحوال بكدونة تيد إن مركة إن شاء الله أصحاب تيسور الواد مرة وادي مرسد حاد حد وحاب الله ونينا سيدي آن أسامي سنعي علاب تاسا وجيدان إنت وعان كويس تا تمير تمير تبيا لسوديغا ساعة بادن حالي أيا بي لسوديغا مركة مركة إسكو إسو جلعضي أدو جيدان أيا سو ميرا قلوفتي إيو موريه وحرن أيا كسو بيحيي وعكاسا وحير أو بي أيا هالكاس نوغو سو هاري مركة بيها أيا استعمالينا إن شاء الله هذا دارب توابط سنكرتا een ana intaaro kaliya ayaan sameysanaya insha Allah marka maxaan ku darsaneynaa waay ma biyaha timirta oo kaliya ayaan marsaneynaa waxyaabo kale ayaan ku darsaneynaa asxaabteyda een waxa haysatid oo guriga ku yaalo ayaa la isku qurxiyaa wajiga ku cadeynaya kuuna qurxinaayo hadda waxaan ku darsanay qaadada weyn oo caanaha budada ah caanaha budada dadaniisa ama xasaasiyad ku qabtid caanaha caadiga ah ayaa ku darsan karta ama kuwa faad kale ama kuwa aan faad kale haynin laakiin caanaha qof kasta ayaa isticmaali karo ee ma sha Allah fitamiino badan ayay leeyihiin fitamiinadaas ayay wajiga siinayaan wajiga ayay kubcinayaan wajiga ayay qurux ka dhigayaan wajiga ayay ku cadeynayaan ma sha Allah soo isticmaal soo tijaabi een adigoo muddo badan siinayo waqti badan siinayo ilaa فايدك جارتي مركة هدعاني هي أيام قدر سنة وعاني هي تمرتي سفي عن أيام سكسو رح بشرينا وقصينا وهن هداد ربت دعانا وقص كرتا أو بي أيام سو قصة كدي منو قدر سكرتا سيدا ربت أما أيام قبضة واسك استعمال كرتا وكان هدا أصحاب تيدا وحان قدر سنة هنا وحيابي كالي هاري هدا qaado oo waxaan ku darsanaynaa oo digir digirta laga sameeyo waaye een bijiyaha waan soo shiiday si fiican ayaa u soo shiiday kadibna waxaan ku darsanaynaa qaado een hadaad rabtid biyo ayaa la soo dhigi kartaa biyaha ayaa ku dhex shiidi kartaa hadaad rabtid ayadoo qalalan ayaa sidaan oo kale u shiidaysaa sida adigu ku fudud ayaa u sameysanaysaa maasha Allah wajigan ku dhaha alaabtan asxaabteeda inta la gaarin ciida isbuuc laba jeer soo marso maadaama ciidi soo dhowdahay ama hadaa awoodid maalin dhaaf si wajiga meen qurux kuugu noqdo maalmaha yar ee nooga haray insha Allah een waxaan rabnaa soomaahan ina maalinta ciida adigoo nuur badan qurux badan marka soo labisatid oo dharka kan ugu qurux badan aad soo xiratid wajigaagina uu yahay waji jacjacle ama waji busaarad ee saaran taa waji madow quruxdaadi ma muuqanaysa dhar kasta oo qurux badan hadaa xiratid marka insha Allah asxaabteeda sidaas ayaan rabnaa inaan u dhalaalsano wajiga inta ciida la gaarin oo
ما شاء الله نوغو صباحو هذا سبي عنا يا اسكو قصينا ان شاء الله الا وحيا وهكو كوسكا يا ماشي دين كغا موغضو اي كباب آيان حتى هدا كمرسطت كوس كوسكا ديبكو مكينا يا بلسة ان اسفي عن اسكو لح قلسي انتا عذا مرسنا يا حفي عن مريكا واكاس صحابتي ما شاء الله تمرت هدي آدن هي سنة وقت كاس استنقري وكو أولين ملبكا واكو درسان كرتا ما شاء الله وجيغا يو آدو في عنيا هاي ملبكا إن عداد إن هي سمرك تمرت إن شاء الله مرب كوكو بدلو هذا إنت أنا زفي عسكو لحق صنواس في عن ما شاء الله أد أي أفوضة صو مع أصحابي أدي وجرجا جوجو إن عسكو قصة تدوحيا بعد أفوض وجوكو عدينا يكو قرح بدنا يسينا وحال جيا بقبلها قارنا يسلهان إن محب مسمي سكرتد وقتي بدن وبهني هي مصاص عمل لك وح وقت بدن كقادنا يا ماهن وح وحول بوجرجا كويال ودبيعي أي جك عسكو سنة سوا عسكو قصة نوجي جاي ما شاء الله دع أدي جاي كوب حرد هاي سيدا إسكجا إن dadaashid oo iskaga nadiifisid oo iskaga quruxisid isbuuc hadaa gacantaada wajigaaga ku haysid qurux ayuu ku noqonayaa hadii aadan gacanta ku heenin oo iska daasid ama isku iloodid ama howlahaaga kale ay ka badan yihiin waxay noqonayaa busaarad ayaa fuulaysa jacjac iyo wuxuu yeelanayaa madmadow marka ma qurux badnaanayo asxaabteyda hadda waxaa ku darsanay saliid wax yar oo kaarood oo ilahaan ku darsanay qaadada yar haafkeeda adi haddaa rabtid saliidaha haysatid waa ku darsan kartaa hadduu wajigaaga saliid leeyahayna ha ku darsanin oo inta aa hadda sheega bis isku darso saliidana iska daawaa saliidda haddaa wajigaaga saliid leeyahay saliid kale kuma darsan kartid waxaa kaa soo baxay finan ama nabro aad u tiro badan dhaqsini makaa go-aayaan marka gabdhaha finanka wejiga kuleh wax walba oo marsanaysiin wejiga inaad iska taxadirtiin waayo isku hubisaan waxa ay faa'iido u leeyihiin iyo haddii wejiga finan badan ay u keenayaan insha allah hadda waa kaasa asxaabteed waa isku soo qadsanay inaba caadi maahanaan ku dhaa qurux ayay kusoo badasa uma jeedaan inta haddaa maalin dhaaf soo marsatid intaa ciidda la gaarin wejigaaga waa hubaal inaa nalkaas u ekaanaysid hadda waxaa ku darsanaynaa qaad bariis aan soo shiiday bariiska waa soo shiiday marka waa ku dhex qasanaynaa insha allah bariiska asxaabteeda faa'iidooyin badan ayuu leeyahay fitamiina ayuu leeyahay saddex fitamiin ayuu leeyahay maasha allah fitamiinadaas ayuu wejiga siinayaa wejiga ayuu kobcinayaa bariiska whitin ayuu leeyahay maasha allah wejiga ayuu cad kaaga dhigayaa xitaa wejiga keligiis maa jirka ayaa marsan kartaa sida gacmaha oo lugaha oo kale wejiga iska daaya jirka kale haddaa marsatid bariiska uma gaaraan ku dhex asxaabteeda sidaad si aan caadi ahayn ayuu u cadaynayaa quruxna wuu kaaga dhigayaa insha allah idinkana waxaa isku daydaan inaa waqti siisaan waxa aa marsanaysaan ilaa wejigiina ama jirkiina qaybiisa kale natiijo aad ka gaartaan oo idinkaga cadaado ama oo idinka qurux badnaadayo insha allah hadda waa kana inteeda isku soo qasanaynaa inta waxa igu jiro waa timirta biyaheedii caanahii caanihii boo caano boori briiski iyo digirti maasha allah intaas isku soo garaacanaynaa si fiican ayaa isku dhexgelinaynaa haddaa rabto inuu sidaa kaaga sii jilacsanaado waxaa sameysa caanaha biyo kusoo qaso ee ku jilci ama timirta biyaha ala dhigta xoogaa usoo kordhisi ee kugu jilacsanaato haddaad rabin sidaan u marso maasha allah aan ku dhahay alaabtaan aan ku dha waqti walbaa marsa kartaa waqti walbaa iska dhigi kartaa maadaama aan rabno inuu noo cadaad wejiga dhaqsi isbuuci laba mar ha sugin maalin dhaaf marso si wejiga kuugu qurux badnaado waa kaas asxaabteeda sidaasaa ujeedaan quruxda badan ayuu noogu soo qasmay alaabteenaan waxaa samaysaa marka hore wejiga soo nadiifso wejiga iska soo dhaq ama biyo kusoo dhaq ama saabuun kusoo dhaq sidaa jeceshahay haddaa wejigaaga saliid leeyahay waa inaa wejiga saabuun kusoo dhaqatid marka aa alaabtaan qasanaysidna saliid ha iskaga darin kadib waxaa sameynaysaa wejigaagii oo qalalan oo saabuun kusoo dhaqday ayaa marsanaysaa maasha allah aan ku dhaha marka iska dhaqda waa dareenba inaa wejigaaga wax iska dhaqday iyo in kale inaa saabuun iyo waxyaabo kaleeto ma baahanay sidaan ku dhahay wejigaaga ka dareemaysaa quruxda daldalaalka iftiinka iyo shining uu bixinayo waxaa asxaabtaada laga yaabaa inay ku weydiiyaan walaalay maxaa isticmaasha maxaa wejiga marsatayaa
lagama sheekeyn karaa kuna asxaabteyda qaaliga ee waan filayaa inay ka faa'iidi doontaan inta ka dhiman ciidda oo aan ka faa'iideysan doontaan. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida wanaagsan oo jaralkay ugu xiran tihiin fiidiyowgan. Haddii uu ku cajabiyay, sii share garee asxaabtaada iyo ehelkaaga la sii wadaag. Hana naga iloobin inaad like-ta noo saartid. Cashirkan cashirka xigo, fiidiyowgan fiidiyo ka qurux badan. Inta aan ku kulmi doono walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.